kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jarnaalka dooya dheer midia. Waa maalinnimo jumca ah, taariikhdu waa 4/9/2020. Qodobada aad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shuruud horle oo cusub ku xidhay la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu yahay ballanqaadka uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu u sameeyey aqalka sare ee Soomaaliya? Jubbaland oo faahfaahin dheeraada ka bixisay shuruudda ay ku xidhay wadahadallada ay la yeelanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shabaab oo 10 maalmood gudahood laga dilay 2 sargaal oo sarsare iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya wasiir qood waxbare oo go-aanka gaaray waxaa laga yeelayo ardayda maamul goboleedka Puntland ee imtixaanka aan gelin. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnaalka dooya dheer midia ee daawasho wanaagsan. Iskusoo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in ay shuruud cusub ku xidheen la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa shuruud cusub waxa ay ku xidheen kulankii la filayay inay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay aynu xaqiijiyeen, labada madaxweyne ayaa waxa ay sheegeen inaysan kulan la qaadan doonin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii aysan kulanka qayb ka ahayn madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadani madaxweyne ayaa waxa ay si cad ugu sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inuusan kulankaasi dhici karin haddii aysan qayb ka noqonaynin madaxweynayaasha maamul goboleedyada horay uga qayb galay saxiixa shirkii dhusama reeb saddexa, maadaama oo ay doonayaan in qodobadii laga soo saaray wax laga bedelo. Go-aankani cusub oo ay qaateen Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa laga yaabaa inuu dib u sii dhigo kulankii la filayay inay la qaataan madaxweyne Farmaajo si looga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada la rabo in ay dalka ka qabsanto sanadka 2020. Kulanka ayaa xala iyo habeen horeba baaqday iyada oo la doonayay in habeenkii koowaad ay yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labadani madaxweyne ayaa kulamo tiro badan waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyaga oo la kulmaya siyaasiyiin madax iyo waxgarad. Waxa ayna sheegeen in arrimahaasi oo dhan ay u sameynayaan si wada tashi buuxa ay u helaan. Dhanka kale madaxweyne Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna waxa uu shalay ballanqaad u sameeyey aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ku sugnaa Muqdisho ayaa ballanqaad u sameeyey aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isaga oo muujiyey inuu ku taageerayo wax walba oo uu sharci u leeyahay. Kulanka uu Khamiistii Deni la yeeshay xubnaha aqalka sare ayaa waxa uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa uuna soo jeediyey in wadahadal looga gudbi karo khilaafka iyo kala fikir duwanaanshiyaha xooggan ee ka dhex jira dowladda. Waxaanu ballan qaadaynaa in aan aqalka sare garab u noqono wax walba oo uu sharci u leeyahayna aynu gacan ku siino. Waanu dareemi karnaa in mar walba xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharciya ay dhacaan. Waxaa laakiin aan marnaba suurtagal ahayn in sharci laga heshiiyey mar kale dib looga noqdo. Taasi way adag tahay, mana aha wixii la soo qabtay iyo wixii iyada oo laga midaysan yahay lagu heshiiyey in laga laabto, mana jirco sharci looga laaban karo, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in maadaama oo Puntland 2-20 sano ay dirsatay in ay xilgaara iska saarayso ilaalinta sharciga, wakiilna ay uga tahay cid kasta oo aan firaaqo u haynin ilaalinta heshiisyada. Waa shaqo dheeriya oo aysan gaar u ahayn, laakiin ay mudan tahay marxaladani inay qaado, maadaama oo istaadiyada kale ay inaga dambeeyaan, culaysyo badanna ay haystaan oo dhinacii maamulisida ah amnigii ay ka shaqayntiisii. Marka haddii marar badan la arko Puntland oo intaasi oo qodob oo dastuuri ah haysata ama ka andacoonaysa, ma ahan dastuurka iyo sharciga in ay dadka ka xigto, laakiin waxa ay Puntland u haysaa firaaqo maadaama oo ay in badan soo jirtay, ayuu sheegay. Saciid Deni ayaa waxa uu ka hor sheegay aqalka sare ee baarlamaanka
dalka Soomaaliya isaga oo la shiraya inay iyagu mar walba garab taagan yihiin aqalka sare waxyaabaha sharci darrada ah ee lagu hayana ay ka taageerayaan dagaalka Jubbaland waxa ay baafayeen ka bixisay shuruudaha ay ku xidhay kulanka la rabo inay la yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agaasimaha warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye Basaam ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku sharaxayo caqabadaha ku horgudbay shirkii Muqdisho uga furmi lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agaasimaha ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in uusan sax ahayn su'aasha ay dad badani qabaan ee ah doorashadaba laga garramayay gada maxaa meesha keenaya waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka kooban tahay 3 gobol kuwaasi oo kaalinta masiirkooda ay dusha ka saaran tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaama su'aasha ah maxaa waqtigani gobolka gado miiska loo soo saaray waxa ay daba socotaa heshiiskii dhusama reeblaba ee gobol xaadka u ahaa in doorasho loo dhan yahay ay dalka ka qabsoonto ayuu qoraalkiisa ku yiri agaasimaha warfaafinta ee maamulka Jubbaland sidoo kale waxa uu sheegay intii loo fadhiyay shirkii dhusama reeblaba in ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku heshiiyeen in inta aan la gaarin waqtiga dhusama reeb saddex in xal laga gaaro arrinta gobolka gado ciidamada dowladda federaalkana laga saaro si looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta heshiiskaasi waxa uu ka fuli waayay dhanka dowladda federaalka oo aan wax tallaabo qaadin iyada oo taas beddelkeedana maalin kasta carqalada iyo amni darro gobolka ka sii wada ayuu qoraalkiisa ku sii daray waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uusan miiska u fadhiyin Jubbaland gada ay ka maqan tahay ee uu fadhiyo Jubbaland oo dhan heshiis doorasho ee uu la geli karo dowladda federaalka waxa uu iman karaa markii gobolka gado gacanta Jubbaland lagu soo celiyo isla markaasina nooc farsamo amni iyo goobaha doorashadu ka dhacayse ee gobolkaasi ay Jubbaland mas-uuliyadeeda yeelato ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey agaasimaha warfaafinta ee maamulka Jubbaland madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo habeenkii saddexaad ku hooyanaya magaalada Muqdisho ayaa weli diidan inuu furmo shirkii ay yeelan lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyaga oo soo bandhigay dhowr shuruudood oo ay furitaanka shirka ku xireen xubnaha beesha caalamka oo markii horeba ka shaqeeyay imaanshaha Muqdisho ee madaxweynayaashani ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii madaxdani ay ugu qanci lahaayeen inuu furmo shirka ay la yeelanayaan madaxweynaha si loo jangooyo nooca doorasho ee la doonayo inay dalka ka qabsoonto maadaama oo waqtigii doorashada hadda uu dhow yahay dhanka kale muddo 10 maalmood gudahooda ayaa ururka Al-Shabaab waxaa laga dilay 2 sargaal oo sarsare warar aan weelay ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Jubbada hoose ay sheegayaan in habeen hore duqeyn culus oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada dhexe ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sargaal ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxa uu sheegay in la bartilmaameedsaday sargaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaasina qaabilsan xogaha amniga ee dibadda militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ninkani la dilay daqiiqada kadib isaga oo ka soo baxay shir waxaana sidoo kale khasaare soo gaaray xubno kale oo la socday xubnaha u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin magaca sargaalkani la dilay balse waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano intan ka badan isla markaasina ay shaacin doonaan toddobaadka hore ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay duqeyn ku dileen Cabdulqaadir Kamaandoos oo ahaa tababare sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeybaha dhanka cirka ee ururka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa waxa ay kordheen muddooyinka dambe waxaana waxyeelo badan lagu gaarsiiyey xubno iyo madax ka tirsan ururka Al-Shabaab iyadoo sidoo kalena dadka shacabka ay marar kala duwan waxyeelo ka soo gaadhay dhanka kale wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdullaahi Qoodax Barrena waxa uu sheegay sida laga yeelayo ardayda Puntland ee imtixaanka aan gelin si ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya xildhibaan Cabdullaahi Qoodax Barre ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey go'aanka wasaarad ahaan kaga aadan ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ee aan ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga Cabdullaahi Qoodax Barre waxa uu mar kale ku celiyey inaysan shahaada la siin doonin ardayda aan gelin imtixaanka dowladda sidoo kalena waxa uu ugu baaqay maamul
gobolka Puntland in aysan siyaasadeynin waxbarashada caruurtooda. Waxa uu aad ugu celceliyay inuu aad uga xun yahay in ardayda maamulka Puntland aysan heli doonin shahaadada dugsiga sare, maadaama oo aysan isku miisaan noqon karin ardayda imtixaanka dowladda laga qaaday ee maamulada kale ka tirsan iyo kuwa maamulka Puntland ee aan imtixaanka laga qaadin. Sidoo kale, siyaasiyaha wasiirka waxbarashada waxa uu ugu baaqay Puntland inay haatani manhajka cusub oo ay wasaaradda waxbarashada bixinayso ay ka qayb qaadato, waxa uuna cabsi badan ka qabaa in dhaqanka maamulka Puntland ee siyaasadda gelinaya waxbarashada caruurta inay dhaliso tafaraaruq aan wanaagsanayn oo waxbarashada ku lug yeelata, sida uu hadalka u dhigay Cabdullaahi Qoodax Barre, wasiirka waxbarashada ee dowladda dhexe. Ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga codsaday in uu magaalada Muqdisho ku xidho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isagu u imaaday magaalada Muqdisho wadahadalla u la leeyahay beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaan daahir amni jeesow oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalka in uu xabsiga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Daahir amni jeesow ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu tixgeliyo codsigiisa, isla markaasina uu xidho Axmed Madoobe oo haatani ku sugan magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Mudane madaxweyne, waxaana ay xildhibaan kula soo shaqeeyay weliba si fiican 4 sano ee dalka aad xukumaysay, jecel dalka wanaagisa, tixgeli codsigayga. Intan meesha fadhida iyo dadkan aanu ka dhexallahayo ayagana codsigooda tixgeliya. Axmed Madoobe xabsiga ha u hoydo, ayuu yiri xildhibaan jeesow oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale, waxa uu intaasi ku daray xildhibaanku in ay dacwad ka taalo, isla markaasina uu dad badan dilay, sida uu hadalka u dhigay. Daahir amin jeesow ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay dacwado badan ka yaalaan xafiiska xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda, kuwaasi oo u baahan oo keliyata in hal mar loo yeedho. Waxa uuna sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku codsanayo inuu soo qabto ninkan oo isagu uu ku sheegay inuu yahay dembiile. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in uu si xaq darra ah ku haysta xilka, isla markaasina uu cadaalad darro ku hogaaminayo maamulka Jubbaland, oo isagu ah xildhibaan laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle. Ayaa isagu mar walba waxa uu kasoo horjeedaa madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo mar walba oo ay soo baxdo wax la xidhiidha maamulkaas uu hadallo kulul u mariya baraha bulshada. Sidoo kale, Daahir Amin Jeesow ayaa waxa uu mar walba dagaal afka kula jira Axmed Madoobe iyo beeshiisa, isaga oo aanu kala miidaandayn. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo haatani ay ismariwa u taagan yahay shirka u dhexeeya dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland, kadib markii furitaanka shirkaasi uu shuruudo adag hor dhigay Axmed Madoobe oo ay si weyn isu hayaan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, duqeymo xoogan ayaa waxaa la sheegayaa inay lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka laga helayo gobollada Jubbooyinka ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo cirka ah oo laga sameeyey magaalada Jilib lagu dilay xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil. Saraakiisha fulisay howlgalkani waxa ay sheegeen in howlgalkani uu si gaara ugu qotamay madaxa amniga ee ururka Al-Shabaab ee magaalada Jilib. Sida ay wararka sheegayaan, duqeynta ayaana lagu dilay ninkaasi, inkasta oo aan faahfaahin rasmi ah laga bixinin duqeynta dhacday. Haddana wararka la helayo waxa ay sheegayaan in kulan bixiyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu soo beegay duqeyntaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo duqeymo dhinaca cirka ah laga sameeyo Jubbooyinka. Dhowr jeer oo hore ayaa Jilib waxaa laga sameeyey howlgallo noocan oo kaliya, oo ay sameeyeen diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, looguna talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee hoostaga taliska Africom oo taageera ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa mar walba waxa uu duqeymo ka geystaa goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyada oo marar badan duqeymahaas ay waxyeello ka soo gaadho dadka shacabka. Dhanka kale, waxaa iyaguna maanta kulan xasaasiya yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniye iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa xarunta golahaasi waxa uu ku qaadilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Daniye. Cabdi Xaashi iyo Dani ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka ka taagan arrimaha
doorashooyinka ee sanadkani aynu ku jirro iyo sanadka soo socda bilowgiisa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xarunta aqalka sare kula gaara waxa uu kula qaadan doonaa guddiyada joogtada ah ee golahaasi, maadaama oo aqalkani ay wakiil ka yihiin maamul goboleedyada ka jira dalka ee Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi diiradda lagu saarayo marxaladda kala guurka ee uu dalku marayo iyo isxog wareysi guud oo ku saabsan xaaladda dalka. Saciidani ayaa maalmahan ku sugnaa gudaha caasimadda, waxa uuna usoo gaaraya ka qaybgalka shir u dhexeeya dowladda dhexe Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran xilligani, waxaana la isku mari la'yahay heshiiskii lagu saxiixay magaalada dhuusa Mareebe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxaa la sheegayaa in sababtiisa uu u furmi la'yahay shirkii la rabay inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madobe waxa uu shuruud ku xidhay shirkaasi isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya shirka ka hore ay saxiixdo in ciidamada gobolka Gedo ay kasoo qaadayso shirkii lagu waday inuu xalay Muqdisho uga furmo madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne yaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa baaqday kadib markii shuruud lama filaana oo ka timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ay shirka halkisay. Axmed Madobe waxa uu ku dhagan yahay in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo laga soo saaro, ayuu yidhi sargaal ka tirsan Finland Soomaaliya oo aanu la hadalnay. Axmed Madobe ayaa waxa uu dalbaday in ciidamada dowladda federaalka laga soo saaro gobolka Gedo ee Jubbaland, taasi oo noqotay arrin lama filaana sababtoo ah waxaa la rumaysnaa in arrimaha laga heshiinayo ku salaysan yihiin oo keliya doorashada dalka. Sidoo kale, Axmed Madobe ayaa markii lagu casuumay shirka Muqdisho wax shuruud ah aan ku xidhin imaatinkiisa, balse markii uu imaaday ayuu shuruuddaasi la soo baxay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in sababta Axmed Madobe uu dalabkani ugu soo beegay imaatinkiisa Muqdisho in ay tahay in uu ka faa'iidaysto beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh imaatinkiisa, sidoo kalena beesha caalamku waxa ay horey uga soo horjeeday ciidamada dowladdu ay geysay gobolka Gedo. Axmed Madobe ayaa waxaa la sheegay in uu rumaysan yahay in beesha caalamka ay ka go'an tahay in heshiis lagu gaaro magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna uu rumaysan yahay in arrinta Gedo maanta xal laga gaadhi karo isaga oo ka faa'iidaysanaya jaanisyada badan ee goobta yaala.